waxaan aad iyo aad runtii aan uga xunnahay markaa muddada iska xidhnaa ee haddana ayr la iska sii daayay. waxaa runtii iyaduna halkan dee sumcad darro weynaa oo ceeb weyna ay dul hoogeynaysa xisbiga kulmiya. waa nimankii awshalay ku sheegay argagixisada afayeenkoodu nimankaa maanta wax la yaalay wax la yidhi iyo dembi wax dembiyoo lagu helay aanay jirin shalay afayeenka kulmiya oo ku sheegay argagixisada. niman muwaadiniin ah oo dalka u dhashay oo ceebka saliima inuu xisbigii kulmiye oo weliba ree awdala inuu xisbigii kulmiye ula bareedho afayeenkoodu inuu yidhaahdo nimankaasi argagixis ahaayeen oo dembiilayaal bay ahaayeen oo ajaanib bay ahaayeen ree awdalna meel bay ugu taallaa. 25 cisho kadib oo ay ku kala xidhnaayeen magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa waxaa maanta jeel ku yaalla magaalada Hargeysa laga sii daayay islamarkaana dib loogu celiyay magaalada Boorama. dad xukuumadda Soomaaliland ay ka soo xidhxidhay deegaanka Ruqi ee gobolka Awdal. siideynta dadkaasi kadib waxaa telefishinka CBL la hadlay islamarkaana uga warbixiyey xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Maxamed Faarax Cabdi. dhinaca kale xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani oo hadalkiisa sii wata waxa uu eeday xoogan u jeediyay xisbiga kulmiye iyo sidoo kale afayeenka xisbigaasi. muddo 25 cishaa kadib oo bisha tahay Abriil 21 waxaa xorriyadooda dib u helay nimankii xarig wadareedka lagaga soo ururiyey degmada Ruqi iyo Boorka ee degmada Baki. muddo ay ku xidhnaayeen saldhigyada Boorama iyo Hargeysa. runtii kuma faraxsanin oo farxad ma aha, waayo qof muwaadin ah oo inta la soo qaaday muddo la iska haystay oo haddana ayr la iska sii daayay oo waxyaabaha Soomaalilan sumcad darrada runtii ku ah. qofku waxaa ugu qaalisan xorriyadiisa. qofka marka la soo qabto waa in maxkamad la saaraa, waa in wixii loo soo qabtay ama lagu helaa ama la sii daayaa. haddii lagu helo waa in la xukumaayo, waa falilaahi alxamdu oo dee waajibkiisa laga gudanayaa. haddii lagu waayo waa in qofkan muwaadin ka laysa waa in magdhow la siiyaa. dadku xoolo maa hadde kolaad xero u odanayso kolaad ka sii daynayso. bini'aadamnimada ayaaba ina faraysaa qofka inaan xuquuqdiisa marnaba lagu yaalo. waxaan aad iyo aad runtii aan uga xunnahay nimankaa muddada iska xidhnaa ee haddana ayr la iska sii daayay. waxaan leenahay ilaahay cawdna kheyr qabo, ilaahay ka siiyo waqtigiinnii kuwii shaqaysanayay, kuwii danahooda raacanayay, baylihii intaa ku soo dhacay. intaba waxaan leenahay war ilaahay ugu sabra. minunbaase meesha taallo ma duugowdo, qofku xaqa uu leeyahay. yoomilaal ayaam dowladda cusub marka ay dhalato waad furan kartaan ciddii dembigaaed ka gashay kiis waad furan kartaan. inta ka horeysa waxaan ku dadaalaynaa oo aan ka wada shaqayn doonaa sidii aynu xukuumadda waqtigeedu dhammaaday ee ay kaga hadhay itaalkeedu hala soo xidhayo sii daaya iyo hala soo xidhayo sii daaya waa calaamadaha lagu yaqaano markay xukuumadda ay dabadu sii gaabta ay sii dhacayse sidii aynu markay doorashadu ina soo gaadho aynu isku dhaafin lahayn. soomaalidu waxay ku mahmaahdaa libaax nin galay iyo nin galladay waa kala og yahay. maanta cidda wax idiin qabatay iyo cidda wax idin yeelaysay waad kala ogtihiin maanta. waxaa runtii iyaduna halkan dee sumcad darro weyna oo ceeb weyna ay dul hoogeynaysa xisbiga kulmiya. waa nimankii awshalay ku sheegay argagixisada afayeenkoodu nimankaa maanta iyagoo wax la yaalay wax la yidhi iyo dembi wax dembiyoo lagu helay aanay jirin shalay afayeenka kulmiya oo ku sheegay argagixisada. qodobkaasina qodob hadhaya oo laga tegayo runtii maaha. niman muwaadiniin ah oo dalka u dhashay oo ceebka saliima inuu xisbigii kulmiye oo weliba ree awdala inuu xisbigii kulmiye ula bareedho afayeenkoodu inuu yidhaahdo nimankaasi argagixis ahaayeen oo dembiilayaal bay ahaayeen oo ajaanib bay ahaayeen meel uu ku xukumay iyo meel ay maxkamadda kulmiye ku taalana aan la garanaynin iyaduna tu duugoobaysa maaha. ree awdalna meel bay ugu taallaa, way u calaamadsan tahay. kulmiye waxa uu yeelay waa la garanayaa, halka uu kulmiye ka gaadhsiisan yahayna waa la garanayaa. deegaanada laga soo qabtay ma garan karno waxa ciidamada loo geeyey. waxaa la doonayaa talow in laga dhigo dispute area.
maxay uga jeedaa maxay u xadniban tahay maxay shacabka deegaankaasi xaq ugu heli waayeen inay dahabka ilaahay siiyey sidii waddankaba looga baadhanayey iyaguna ay uga baadhaan waxaan leenahay ma aqbalayno suurtagalla maaha mana dhici doonto in dispute area eriyadaa laga dhigo sidaa ku socotaan u arkana ina noqonayn ujeeddadu ay tahay in la yiraahdo waxay ka caagan tahay dhaqdhaqaaqa oo dhan waxaan aad iyo aad uga xunnahay mar labaad iyo mar saddexaad in dadka xoriyadoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii meel lagaga dhacay ilaahayna waxaan uga baryaynaa in ilaahay cawdkharqeeba qaba iyagana ka sii way maxaad waxaa sheegtay in dadkaasi 25 cisho kadib ay xoriyadoodii duba heleen maxaa marka hore lagu eedeynayey maxaase keenay maanta in iyadoo aan maxkamad la horgeynin dadkaasi la sii daniyow sidaan wada ogeyn nimankaasi niman dahablayaalaba halkaas dahabku deegaankaaba ahaayeen oo dahab qodanayey shaqaaqaa ka dhacday shaqaaqada dee cid unbaa geysataa dowladdu inaa baadhaaba ahayd cidda shaqaaqada dee ay gacanta geysatee deegaan dhan ayaa lasoo duubay oo rag iyo dumarba inta iskuulla lagu xareeyey haddana xagga loo soo daabulay inta dumarkii un laga reebay wax aliyaale wax ilaa ay hadda sheegeen nimankii soo xidhxidhay ma jirto wax ilaa ilaa hadda sheegeen ole waxaana war ku helay waxaa nimankaa la reebay oo aan leenaan warkooda ku helayn laba nin laga reebay oo leeyay laba nin baaris baa ku socota dee marka hore ciddi doonaya soo edeb galo inay soo qabtaan soo ma ahayn ma waxay ahayd in xarigwadaraadka la sameeyo oo madna lasoo daabulo aba ahayd oo baylahahoodii iyo xuquuqdoodii muwaadinimo meel lagaga dhaco ma ahayn dee imankan iyagaa laga sugayaa bal waxay ku soo xidhayen iyo waxay ku sii daayeenba ibraan jokar c b a t v hargeysa